O kaan arda oy asa ko gadafu O kaan arda ajuran Dalyara ababul kiyo xaflad ballaaran oo lagu caleemasaareeyay gudoomiyaha iyo gudoomiye kuxigeenka urur dhalinyaro oo ay yeelatay beesha boqortooyada ajuuraan ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho xafladda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan beeshaasi kuna matala baarlamaanka federaalka wasiirro dowladaha shaqada iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday ururka dhalinyarada qaranka iyo kan gobolka banaadir sidoo kale ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqameed siyaasiyiin haween iyo culimaauddiin ka soo jeeda boqortooyada ajuuraan xildhibaan mawlida cabdi waayeel oo madasha ka hadlay ayaa dhalinyarada u sheegay sida ay wax kasta kaga gudbi karaan dhulba aynu sugaya weli aniga khaasatan mas-uuliyad gaar ah si saarano jubbaland aniga saaxiibka yuusuf iyo howl baa noo taalla oo xataa abaarihii dadkii meel loo mariya lama hayo nimankii ragaaha waxa weeye haddii abaar la soo qaado oo qalab iyo alaab la soo qaado xaggee la marinay xaggee wax lagu geeyay ilaahay baa u maqan inaan u ducayno hadalka badin maayo waxa weeye wax kasta wax ku dhaafi karnaa isku duumni tolob hal isku duumnaado midnimada hala ilaaliyo adduunyada tacliin iyo cilmiga lagu tanaadaa kuwa samada tagay waa aqoon waxay ku tooqaan tartan bay halkaa ku gaareen kuna tisqaadeen tagoogaha qofkii laabtee taxaruga u diida asaa gisa inuu tuugsadaa waa tullahuba waxaan ka wada haddaynu cilmiga iyo aqoonta iska dhisno oo aabuhu ilmihiisa waxbaro kii waxbari waa u yihahda waa tulow ilmihi waxbari waaye waxaa aaminsannahay bulsho waxbaratay haddaan noqono inaan meel badan gaari karno sidoo kale xildhibaanka kale ee beeshaasi ku matala baarlamaanka federaalka ee soomaaliya maxamed barre maxamuud ayaa madasha ka sheegay waxa uu ka filayo hoggaanka dhallinyarada ee ay beeshu yeelatay gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdulla qaadimo iyo gudoomiye cabdirasaaq cabdullaahi cali laba nin oo dhallinyaro oo karti badan aan ku tuumayno hadduu ilaahay iraada aan rajaynayna insha allah inay dhallinyaradu ajuuraan ay dal iyo dibadba ay isku xiri doonaan noqon doonaana briijkii uga gudbi lahaayeen boqortooyada ama tafaraaruqii soo ragaadiyey ama dib u dhaca weyn ku sameeyey waxaan kula dardaarmaa marka inay guud ahaan dhallinyaradu ay mataqaanaa u dhaga nuglaadaan guud ahaanna ay isku soo wada aruuriyaan sida ay haddaba caawa ay kaalintooda hordhaca oga qaateen waxaan ku sii xoojinaa inay intaas ka sii wadaan wasiirro dowladaha shaqada iyo shaqaalaha cabdi axmed qaasim oo caleemasaarka ururka dhallinyarada beesha ajuuraan ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray gudoonka marka labaad waxaan leeyahay waxaan helnay furihii furihii ayaan helnay kuma iloobin wasiir soo dhow iyo odaygeenii kale marka waxaan leeyahay furihii beesha haddaa la helay run ahaantii waxaana loo baahan yahay midnimo guud sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxa xiriirka dadweynaha iyo suuqgeynta ee salaam bank cabdiraxmaan ibraahim cilmi oo ku magac dheer macalin kobac oo dhallinyarada xusuusiyey waxaa laga rabo marka la doonayo fulinta hadaf fog ee beeshu ay leedahay ujeeddada ay ahayd in la isku yimaado oo la farxo muusika la daaro la xasuusto caawa ahayna waa gaartan arrintaas laakiin haddii tahay arrinta dad wax ka maqan yihiin dad rabo inay wax horumariyaan dad rabo inay isbeddel ku sameeyaan beeshooda hadday tahay hadafka iyo ujeeddada way fog tahay waxay u baahan tahay sabar waxay u baahan tahay go'aan waxay u baahan tahay kutalagal waxay u baahan tahay qorsho joogto ah uma baahnaa caadifad uma baahnaa degdeg waxay u baahan tahay kaasiyo waxay u baahan tahay dulqaad waxay u baahan tahay isku wadid ugu dambeyntii waxaa khudbadda madasha xafladda caleemasaarka hoggaanka dhallinyarada beesha ajuuraan soo xiray gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa waxaan ballan qaadayaa inaan si kartida u gudan doono waajibaadkayga islamarka aan ka shaqayn doono isku xirka dhallinyarada dhexdooda
isku xirka dhalinyarada iyo siyaasiyiinta, isku xirka dhalinyarada iyo qof waliba oo horumarka ka shaqeynaya. U raadinta dhalinyarada u baahan waxbarasho iyo shaqo. Anagoo kaashanayna xildhibaanadeena ee nagu matala dowladda federaalka Soomaaliya. Waa cusub ayaa inoo bariyey, waxaan rabnaa in aan la hor istaagin lana garab istaago si aan u gudano shaqada culus ee ina hortaalo. Nidaamkan cid kasta inuu soo dhaweeyey ayuu diyaar u yahay. Dadka oo dhan wax ma maamuli karaan, laakiin dadka oo dhan quruxda iyo nidaamku ay ka wada shaqayn karaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aan isgarab istaagno walaalayaal, waxaan la soo kulannay culaysyo fara badan, laakiin ugu dambeyntii waan ka soo tallaabsanay annagoo la kaashanayna mar kasta hawshan aan qabanayno. Allaha subxaanahu watacaala kama raadinayno dhaqaalo, balse horumar iyo wadatashi loo dhan yahay ayaan rabnaa inaan wada gaarno. Taasna garab istaagiina ayay ku imaanaysaa. Dhowaan ayay ahayd markii lasoo gebagabeeyey doorashada hoggaanka ururka dhallinyarada Beeshan, kaasoo ay ka qayb galeen inta badan dhallinyarada Beesha, waxaana lagu qabtay codbixinta qaab online ah maadaama ay ka qayb galayeen dhallinyaro joogta meelo dalka ka baxsan. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.